بقر أحمد إيمان ورسمة وكم إذا مدح رقميت كسومالي لانو مانتا تلفيشن كيستار وقوه الرمعي مقالة برعو أي وحن وحكويتي ني حالة دا السياسة دا سومالي لانو وقت حادر كان وجه دي فريتان كاسحاب تا سياسة دو مدحوينها سومالي لان كود واقي يسودو كالاتو إسمان دافكا كتاغن قبسو ميدا دروشوين كقلياش ديغان كي يوكيلة دا سومالي لان حالة دا المانتا تاغن وطمر كوري لاي وحنو قبرينو وضلاه الدل كينو دا شيو حن الله وقبريا maanta waxaanu galnay waqti aad u adag ama siyaasad aad u adag marka ma rabo inaan arintan maanta xisbiyada la furayo iyo arintan xisbiyada mucaaradku isku hayaan xukuumadu inaan ka hordhaco sababtoo ah beesha caalamku way soo gashay dabaxayna patrol lagu ma shubo بقر أحمد إيمان ورسمة ياسدو كليتو وحاو كهذي سياسيين أي كمدين محمود علي سلابان رماح وقياها رماح قدا حزب قوعيد ياسدو كليتو سياسي قتيروها قدوميها قولها دحي حزب قاسي وعيد وما الميهي وقدم بيهاد اللي ورباين تكتشي ديان كودا للي حزب قودا بقر كا أيارين تاسي وحاو كتل ما مين نسيب درو لابا سياسي وذي أنيك الشرفي قمودان وصومالان درا ونن الربح ليرادو يو نكي كلا يسوقنا تشير إلا بدو بقول عدهاين جيدي يا إيمان تقولين وحنو أركينو ها جيدي قلدن وحنو أركيا إنه ضب حياة باترول كشبين لأنه فرسد بدن باتشيري وهبين كان عوا يحس في كجبي حكرين أما كيتي كرين لكن ما أنت مركا وعي جن إنه تشوقنو isqabatay xukuumadda iyo xisbiyadu waqti xasaasi ah lagu jiro in laba nin oo waliba family ka soo jeeda madaxweynaha talada haya inay ka baxaan dadka ama inta siyaasiyada ay dhaynaysa waxay u arkayaan wadankeena lagu tirinayo inay qabaa'il kimaanta soo shacbaxay oo moogta la qarsaneen inay qabiilahan uga baxeen ayaa ummadu ay aragtaa taasina waa may tashan leeno waxa ka soo qaada ninka rabax wuxuu ahaa bari saabkii gobolada dhanka soo shaqeeyay Soomaaliland waxa ku nool 3 milyan iyo barba ku nool inta jaamacada laga soo baxaya inta waxa jira moogtahay dhibta maanta taagan waxa weeyaan golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka dhexlibana fadhiya qaar dowladada sanay fadhiyaan qaar labada sanay fadhiyaan dadka Soomaaliland waxa la doonayaa xilka la isbedelo oo kolba qof uu demoqtay uu ku noolaado laakiin haduu dadun yaan waan fadhiina dib u yeen ramax markii la yiri gobolada dhan bari saabaad ka soo noqotay ka yaranaysa siyaasada oo bedelkeedu xilku waa weer waa wareegto cid kale loo magacaabay wixii sameeyay way noogeen xaq uu dawladda la maray way noogeen dowladihii kala dambeeyay ilaa tii uduubunbu soo bari saabu soo ay soo taagnaan marka leela ka fadhiiso dhibaatooyinka sameeyeen ogeyn haddana xisbigii wuxuu u yimid waa lagu soo dhaweeyay maalintii uu soo galay xisbiga u cid Faisal wuxuu yiri salaatul shukri baan tukanayaa haduu kula yimid ninka siyaasiga weyn laakiin maanta waxaan leenahay Faisal maanta hore salaatul shukri baa tugtay maanta salaatul jinaasa u tuko siyaasiyiinta Soomaaliland ee denooca u dhaqmaya ugu dambeyntii boqorka ayaa waxa uu laamaha sharci dejinta iyo sidoo kale xukuumaddaba ugu baaqay inaan dalka lagu maamulin hab qabaa'ila isla markaasina ay shaqeeyaan golayaasha sharci dejinta ee dalku waddankan haddaa saani u xukumi weydaan oo sharciyada la ilaalin waayo oo distoorka la ilaalin waayo cid distoor lagu xidhiyo cid sharci lagu xidhiya ma jiro waa lagu kala tagayaa distoor baa la dhigtay distoorkuna waa inuu dadka kala hagaa ma aha in kolba odaya loo yeedho in guddi loo yeedho distoorka jira adduunka Trump madaxweynaha Mareykanka maalin walba uu tala xilka laga qaaday maxaa laga qaaday xilka distoorkii buu jabeeyay la leeyahay marka distoorkan baa dadka qabanaya hadday guddoomiye xisbi tahay distoorka qabanaya hadday madaxweyne tahay dalkan ka madaxweynaana distoorku waa inuu ka sareeyaa xukuumadu waa inuu ka sareeyaa sharcigu maxkamadda sare waa inay shaqeysaa oo loo arag inay qabiil tahay golayaashu waa inay shaqeeyaan oo dee waxay wakiil ka yihiin bulshadii meesha dhigatay inay ka ilaaliyaan wixii dhiba ama xukunta fulinta ku hayso ama ay ku hayaan
garsoorku ku fadhiyo waa iyaga laakiin iyagu hadii leena anagu waanu daneysanayna oo kursiga ka kacimayno dee dhibteeda leedahay sooma waddankuna inaga burburayaadar wa khaalid bakayle wararka foganaraga xurta star tv burco